daawad ayaa kusoo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, kumbeel fur daawararkii ugu dambeeyey. Sargaal sare oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab islamarkaasina caan ka ah degmooyinka Jilib ayaa la sheegay in caawa duqeyn xooggan lagu dilay kadib markii halkaasi uu shir ugu soo dhammaaday. Hase yeeshee, ninkan oo lagu tilmaamay Asad ayaa wuxuu ahaa nin kusoo tababartay Afghanistan iyo Ciraaq islamarkaasina kasoo dagaalamay halka lagu magacaabo Asad ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka tirsan yahay amniyaadka ugu sarreeya xubnaha Al-Shabaab. Kadib markii halkaasi duqeyn xooggan ka dhalatay ayaa waxaa la leeyahay qaybo kaloo ka tirsan Al-Shabaab in ay ayana rasaaseeyeen islamarkaasina ay kala shakiyeen ay halkaasi isku xasuuqeen. Duqeyn caawa ka dhacday duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa lagu dilay sargaal ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab iyo darawalkiisii xilli ay ka baxeen degmada Jilib kuna soo wajahnaayeen deegaan kale oo hoos tagta degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalkan la dilay ayaa ahaa mid aad u tababarnaa islamarkaasina wadamada kasoo dagaalamay ayaa in badanba lagu raad joogay islamarkaasina caawa lala helay gantaal hawada sare ka yimid. Sargaal ka tirsan dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay geerida sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Asad waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareeyo ama saameynta badan qeybaha amniyaadka ee Al-Shabaab. Sida kale, saraakiisha aan kasoo xiganay geerida ninkan ayaa sheegay in dhowaan loo magacaabay amiirka guud ee amniyaadka Al-Shabaab ee geri ahaanba dalka Soomaaliya, islamarkaasina waa nin aad awood sare u leh. Warbixinta lagu xaqiijiyey dilka sargaalkan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey inuu kasoo dagaalamay qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Afghanistan iyo Ciraaq, oo ninkani la leeyahay tababar aad weyn ayuu haystaa. Dhinaca kale, wax yar kadib markii ay dhacday duqeynta ayaa xarun ku taala gudaha degmada Jilib oo shir ugu soo gabagaboobay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa laga maqlayay israsaaseyn xoog leh oo u dhexaysa dagaalyahanada ka wada tirsan Al-Shabaab kadib markii sida la sheegay ay kala shakiyeen. Xubnahani ay halkan ku shirayeen ayaa waxaa la leeyahay aad ayay u kala shakiyeen maadaama ay dhammaantood ay yihiin amniyaad, islamarkaasina rasaasay ood iskaga qaadeen kadibna halkaasi xasuuq baan uu ka dhashay. Iskahor imaadkan oo muddo socday ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 5 dagaalyahanname oo ku jira sargaal goobta ku sugnaa oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka istaraatiijiyadda xogta, welina lama oga dhaawacyada ka dhashay khasaarahaasi israsaasaynta. Hase yeeshee, dadka badan ayaa aad u xaqiijiyey in halkaasi ay isku rasaaseeyeen islamarkaasina ay isxasuuqeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay duqeyntii lagu dilay sargaalkan iyo kuwan israsaaseeyey. Weli Al-Shabaab maysan ka hadlin maadaama inta badan Al-Shabaab aysan ka hadlin dhibaatada soo gaarto, laakiin markii ay dhibaato kale gaarsiiyaan ayay inta badan soo hadlaan. Hase yeeshee, wixii war ah kusoo kordho. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa daawada nala joog. Subscribe sare calansida media. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo ilaa amar dambe joojisay qorista shaqaale cusub islamarkaasina ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr uu digniin cunu soo saaray. Qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr ilaa amar dambe lagu joojiyo qorista shaqaalaha cusub oo ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada shaqaalaha ee wasiirada. Qoraal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ah oo taariikhaysan 14ka bisha November laguna socodsiiyey dhammaan hay'adaha dowladda ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa amar dambe shaqaalaha isku bedelka ka ah ee ka yimaada hay'adaha iyo wasaaradda ee leh qoondo miisaaniyadeed iyo kuwa aanan lahayn intaba, ayaa la yiri. Sidoo kale, go'aankan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa hay'adda dowladda iyo wasaaradda waxaa lagula socodsiiyey in dib loogu soo sheegi doono xilliga ay munaasib noqoto iyo in dib loo bilaabi karo qorista shaqaalaha cusub ee xafiisyada dowladda. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa socday tirakoob ku socday shaqaalaha hay'adaha dowladda, taasoo ah markii labaad oo dowladdu ay ku sameyso diiwaangelinta shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Go'aankan ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022-2023 oo gaarayso 459 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wasiirka arrintani ayaa waxa leedahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr lama doonayo in iminka la qoro shaqaale cusub maadaama tirakoobkii hore aan weli hayno islamarkaana aan diiwaangelinta wadno. Sayeshe, markii waxyaabaha dhan oo soo dhammaadaan ayaan dib ka soo tabin doonaa, ayuu yiri. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media ee nala joog. Madaxweyne Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo berri kaga furmayo
shir madaxeedkii 13-aad ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, isla markaasina aad caro xoogan ay ka jirto. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda dalalka IGAD ayaa ka arinsanaya qorshe cusub oo dib lagu habeyn doono lagu samayn doono urur goboleedka IGAD, kaas oo ku salaysan in ururka oo si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay ururkani. Sidoo kale madaxdu waxay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya maanta markuu baxay kadib. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka, wuxuuna khilaafka ugu badan ka jiraa xoghayaha ururka oo uu la tashi la'aan ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Sidaasina ay ku dhalatay khilaaf xoogan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kasoo horjeeda halka ay ogol yihiin dowladda Kenya iyo Itoobiya. Siyaasi waa la isku xusul duuban yahay berita halkaasi waxa weeyaan waa la isku fuud saarayaa khudbado isdiidan ayaa halkaas laga ujeedi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubna ka ah ururka ayaa doonaya in xilkan meerta noqdo sida markooda ugu soo aado, balse ma dhicin arrintani. Oo Itoobiya Kenya oo keliya ayaa isku wareejiso, weligeedna dowladda Soomaaliya maysan qabanin xubintaasi, hase yeeshee iminka ayay doonayaan ay danaynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegi doonto ama soo jeedi doonto qorshayaal lagu taabogelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ah ay si siman uga faa'iidaystaan, laguna dhigo urur goboleedka ahmiyaddiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka, sidaasina laga shaqeeyo amniga. Azeeje madaxweyne Farmaajo ayaa berita halkaas wuxuu kusoo jeedi doonaa khudbad xasaasi ah, isla markaasina uu sheegi doonaa inuusan aqbalayn in xoghayaha ay markasta isku wareejinayaan Kenya iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa sidoo kale halkaasi ka hadli doona.